diyaaradaha burco ayaa maamulka madaarka ka fogeeyay eedo loo soo jeediyey oo ahaa in garoonka diyaaradaha burco noqday meel geerasha oo baabuurta lagu hagaajiyo waxaana sheegay in hadalladaasi ahaayeen qaar been abuura oo airportka burco oo nimanka dhex taaganahay in geerasha laga furtay baabuur baa lagu buufiyaa dad shacaab ah ayaa baabuur geeyo geerasha baabuur geysto askara baa la geeyaado airportka burco waxaa laga qabto niman aqoonyahano waxaa ku hadlayay waxa weeye airportka burco anigaa imika dhex taagan hoosadiisa waa taasa waxa taagan baabuurtii airportka waxa weeye hadalkaas nimankaa ka soo yeedhay mas-uulka airportka haystaa annaga xaal ka siinay xaala ka qaato nimankaasina aqoon-yahanada sheeganaya waxyaabaa noocyadaasa ku hadlayna laguma tilmaami karo aqoon-yahano caws baa ka baxa caws baa la iibsaday caws buu iibiyey airportkii burco ah loo gurmado waxyaaba noocaasaan ka arkayay waxa weeye caws la iibiyeyna ma jiro waa jirtay waqtiga uu caws ka baxay airportka oo wada cawsaa cawskii waqtiga abaaraha dadkii xooluhu ka baxeen ayaa baabuurta magaalada u guraysay gaadha ximaaro iyo iskarogooyin iyo dhaynayaal iyo kayu waaba lagu baxsado xoolihii magaalada ku xayeeshka ahaa ee magaalada lagu soo xaray waxay ku baxsadeenba cawska airportka ka baxay ee u fasaxay isuduwaha airportka ee yidhi rarta marka waxaan leeyahay nimankaas waxyaabaa noocyadaasi uma wacno in wasaaradaha dee aflagaado laga sheego oo waxaan jirin la sheego dad wax badanoo in la taabto u baahan way jiraan hadday wax sheegayaan inay sheegaan bay ahayd laakiin airport xidan oon cidba ka shaqayn cawska ilaahayba ka saarayo dee waa airportkan shaqaynaynoo waa alxamdulillah haddii caws ka baxo laakiin caws baa la iibiyey baabuurti geerash magaalada lagu soo xariyay geerash buu noqday baabuur baa lagu buufiyaa waxaas waa aflagaado siduwaha annaga ka raali gelinaynaan horta waxaan leeyahay beentu waxba ma tarto meeshanu geerashna ma aha geerashna weligeed lagama dhigin waa airportka xidhan waa meel xidhan oo aan cid ka shaqaysa aanay jirin marka waxaan uleenay nimanka waxaa ku hadlay waa been waxooda waxna kama jiraan waa la bogor baqaandhe mahad cali goodir star tv burco